waxaa guud ahaan ba gobollada Soomaaliland saaka ka bilaabmay imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran, kaasoo xukuumadda Soomaaliland ay shaqo abuur ugu samaynayso dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana saaka xarumaha jaamacadda Sanaag University iyo dugsiga sare Xaaji Aadan saaka imtixaankaasi u fadhiistay in ka badan 400 arday, waxaana kaalmadaasi shaqo ka faa'iidaysan doona 330 arday, kuwaasoo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda. Waxaana goobaha imtixaankaasi ay ka socdeen kormeer ku mareeyay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran iyo barsaar buuxinka gobolka Yuuliyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo madax kale. Waxaana barnaamijkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran ah Maxamed Xuseen Muwaadinka. Waxaan u nimid imtixaanka maanta ka bilaabmay 8 subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ergaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran. Waxaa la qaadan doonaa haddii la yiraahdo marka imtixaanka la saxo si cadaalada gabadh 330 oo boqolkiiba 30 ka mid ahi ay yihiin gabdho, 560 ay yihiin wiilal, 500 ay tahay naafo. Haddii la yiraahdo waa wax soo biiray gobolka Sanaag, waxay noqon doonaan shaqaale, madax, mas-uuliyiin, saraakiil. Haddii la yiraahdo inta soo baxdaa waa arrin soo kordhay, horena waa ti dhowaan loo tartamay 50 kaalmood oo gobolka Sanaag lahaa. Saasay isu daba soconaysaa insha allah, waa horumar. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda xafiiska guud ee imtixaanaadka Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada.